بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل التو على ونعكسين ملك استوديو جوكتين ودهنا على سوء الدويش الجده ومر رحنا عيار سي سؤال ورسم ارنو الصوبن قضب كأهوس وقاضنا يا قضب دي دمانتا وحا كاميرا محا كجرا إن إذن كبوليس كي يكوبا أمنيقا دولد الصومالي أما دولد فرماجو أي حريتو هبكي وقصلا كهلين لول يكو آستين أرجح سدا على الشباب ديجان كعيلة شبيهة الدولت كمجال المنتشو وركاسي محاك جرا وركاسي من رومبا kasi hal la soo saaray salaayn badan qofkii wax gartaa dii uu gara karayaa ee minooyinka bolay ee la soo saaray horta waxa weeyinta balay hub ciid luguma duugo oo ciid iyo bir farqi uu dhahay qof kasta uu fahmi kara laakiin xogaanimada ka hadlaya hubkaasi waxa weeyin kanu dabeecado ay leeyihiin dabeecado cajiib ah ay la soo baxeen oo howlgalada iminka waxa uu hadlayay gabar loo bixiyay general google gabar loo bixiyay waxa weeye anuu mooji nimanka horta beenta way yaqaanaan marka loo fiiriyo say wax u wadaa horta niman beenta xarif ku ah weye sida been loo sheega aaday u yaqaanaan been sheegidda laakiin dhibka heysta waxa weeye nimankaanu marketingkii suuqgeynta beenta ma yaqaanaan macnaha hadalku wuu ku soo dhacayaa waxbay waxbay create garaynayaan laakiin mararka qaar ayaa waxay u badan tahay waxyaabaha ay samaynayaan warar ay tuuraan ayaa intuu kusoo laabto dhac ayuu ku dhacaya hubkan nin la cabdullaah kulanna oo maryaxaana oo hay-adda sirdoonka nisa iyo nabadsugidda mataqaanaa madax ka ah iyo nin la sakiriye oo al-shabaab u ahaan jiray mataqaanaa al-shabaab mataqaanaa u ahaan jiray taliyaha sirdoonka al-shabaab oo ahaa qaybta militariga sakiriye xasiyaleeda maryaxaan wey haddana ninkaasu mataqaanaa waa madaxa sirdoonka wey qaybta sirdoonka dowladda farmaajo ayuu madax ka yahay iyo nila faarax qaroole ayaa bambooyinkaas iyo suumankaas iyo waxyaabahaas qaaday oo ceelasha biyaha meesha garaashka aad arkaysiin ku dhex aasay oo ku duugay oo intaasoo habeen bishii january 26-keedii ayay godka weyn qodeen ilaa intaas meesha kaliya kuma duugine siinka dheeray ku duugeen ceelasha biyaha ku duugeen meeshaas mataqaanaa jaamacadda gahiir agaarkeeda ku duugeen meelo badan kaaraane meel uga soo duugeen ilaa lix meelood ayaa lagu duugay bambooyin oo duqa iyo suuman iyo xarge la sameeyey waxaasoo dhan meelahaasaa lagu duugay marka waxay yaqaanaan xilligaa xiisad baa taagan sidoo kaleto fadeexadii baarlamaanka mataqaanaa la yidhi mataqaanaa uu imaan waayey kusimihiis mataqaanaa hay-adda sirdoonka fahad yaasiin mataqaanaa la yidhi saxaafad dibadda ha looga saaro mataqaanaa waxyaabahaasaa taagnaa marka markay fadeexadahaas oo kale soo baxaan si attentionka dadka mataqaanaa loo jeediyo maadaama sharci amniga la isku heystay si dadka loo qaldo ayay markii waxay sameynayaan waxyaaba yaroo caruurtu aan maarkeeti fiican lahayn ay sameynayaan intaa ani kaga wey marka hubkii ay faarax qaroole iyo farxaan qaroole iyo mataqaanaa sikiriye iyo cabdullaahi kulan maraykanku ka yimid sakiriyada al-shabaab uu madaxu ahaa sirdoonkooda farxaana al-shabaab uu ahaa raggaasi shabaabka hore ahaa alaabtii ay meesha ku aaseen ayaa xal la soo bixiyey oo la yidhi si dadka loo qaldo oo waxaa la helay kaydkii ugu weynaa ee hubkii al-shabaab ayaa lasoo helay markaa dadka qaar moogtahay iska qayroonay waxay leeyihiin shabaab waa laga adkaada sheekh shabaab xagga wax kuma aastaan ciid iyo birna isku meel iskuma aaso tan kale waxa weeye dadku xayawaano ma ahee markaad fiirisaan ma aragteen weligii meel shabaab ku duugta miinooyin iyo suumanka qarxa iyo rasaas iyo bambaanooyin oo katarabiil oo lagu soo saaraa ma aragteen oo iska agta taagan yihiin saraakiishii nabadsugidana katarabiil inta galiso hub ma aragteen weligii waxyaaba qarxa oo katarabiil lagu soo saaraayo fatatatak fatatatak wuxuu wadaa
suuman iyo miroyum sida ka tarbiilka ya waxa ku waa nimal ajiiba macnaa waxa ka maqan marketing ki fahamka gudbinta beenta ya markii howlgalaas ka sameeyay waxaan rabay taasi loogu ekeysiyo alaab qatara inay meesha ku jirto oo qarxayso oo shabaab la helay koodi in nimankii sanki xiraa la keeno qalab gelin material pp pp diin bixina way ku jirtaa halkan ka arra la kala arro riwaaji in soo jeedin waxa la rabay idinku maan doosin dhaw xiran yahay in ay ku daadiyaan wadooyinka la xiro tiifiyada ma taqaanaa la ila ka fogaada qaraa hadhaayo oo taal rabta bal xafto marka bal xaftada xarfaan ku mahayay alaab yar email ku aaseen oo certification oo wax dhacaya aan ahayn kadibna meeshiya la yiri ka tarbiyada la gelsho markaas la yiri halkaan agan hubkii garaashkan garaashka qof buu salaheyn garaashka yaa la hayaa tusiyaa marka waxa weey waxyaabaha nagu cusub maalo hor waxaan aragnay moogtahay gabar yar oo meelaha shiishada ku abi jirtay oo sakil ilaahdo oo u baxay general google gabar u bixiyay oo ingiriiska london shiishada ku abi jirtay oo saacid weelkii qaba saacidiyani weelkii qaba marka gabadhaas hawlay qaabilsanayd xagga dumarka ah in ragga madaxda u gageysay waxaa si qaabilsanayd marka gabadhii shaqadiisa shaqada iminka waa laga dalacsiyay oo howlihii dumarka iyo mataqaan laga wixii waxaa loo bedelay barihii facebookna waa laga leexiyay waxaa loo gabadhii loo dalacsiyay general google inay google kareyso miinooyinka iyo baabuurta kadibna dadka ay soo tiraado oo iska ilaali muqdisho oo maxaa dhacaya qaraaxyo waaweyn baabuur bareedahaasida kadibna iyaalkan mogta waa ilma dhib badan google ka jaf laga soo siiyay alaabtii general google asa la yidhi oo wax dhacaya male baabuurka waa kanaa nin hebel hebel iska lahaa taarikhtiisu waa saas waa laga dabageeyay general google general google marka anigoo daanta la siiyo inkastoo gabar tahay oonan rabin in gabdhaha xoog u ah arrimahooda u galo dumarka iska ilaaliya general google waxaan dhihi lahay saki general google waa ku salaamay baba bahashaan adeer ehel u maahid af soomaaliga soo baro antaas busa kula tala lahay shishida iska dhuuq howlahakaa shaqooyinkaaga hore iska wado laakiin lahjada ama dhigaalka afka soomaaliga ama ku hadalkiisa soo xafid si dadka a xitaa warka beenta lagu soo dhiiba u deeqsiiso hadda intaas ma wey general google problem taas yaa problem isna my problem okay waa ku faraxsan ay gabar soomaali tahay inaad garaadi xiran tahay inaad general google tahay laakiin shaqadaa shaqo sirdoon waayo shaqa sirdoon dhibay kugu tahay way kula goynayaan marka saki sister please gabar hiraaba hataa sida la ii sheegay waxoogaa magaca ha nooga dheeline general googlow howlaha halkaa iska qabta shaqooyin badan baa ku yaa kuu ilmaan marka maalin hore taasay aan arkaynay maantana xalna waxaynu arkaynaa miinooyin meel ku aasan ka oo katarbiila gelin laha halkan xaruntii ugu weyneed ee al-shabaab kaydka hubka la qabtay si dadka looga jeediyay wixii shara fadeexadihii dhacday fadeexadaha hareeyay amniga ka leexday geliya katarbiilka meeshaan maxaa ku jiro muxuu sidaa xargaa ka laalaaday iyo miinooyin waa miinooyin wuxuu katarbiilka sido adduunka tale waa arkay miino oo katarbiil lagu qaadaayo iyo suumanka qarxa oo katarbiil lagu qaadaayo adduunka wax la arka maa marka naga xishoomaysin anaga waa aamusnay waa idin aamusnay waa idin aamusnay anaga xishoomi rati waa dhaafnay xitaa shii waa idinka dhahnay ee idinka waa na soo kicinaysiin anaga anagu ciyaarisiin ya marka general google please xishoo anaga naga xishoo haddaa naga xishoo in kastoo naga yaray baasha waxaa waa la adkaysan waaya fiiri waladi adkaysa waa shalay waxaystee waxaa soo qaaqlayaala oo wax kastaba sax weeye sax weeye maanta fiiri ninka ugu afgaabnaa odayaashiidan taageersanaa amihii yuusuf khasaaro soo maahayn amihii yuusuf khasaaro weligii wax kiritigareha ma aragteen maanta intuu xishoodkii inala yaabay amihii yuusuf khasaaro yuu idin garaacayaa maanta le waxaan wax meesha duluma taal been baa taala marka maal ra-iisul wasaarihiina wuxuu leeyahay halayu soo doonto mushaarka filmi hindiga soo daawanaysiin filmida hindiga aad daawanaysiin kulligii filmka hindiga haddaad daawanaysiin waxaa la rabaa in la dhameysto hadaa inta hore aa ka daawato filmka
inta dabar dhameysa bliis markaas qatar aan noqonay hadda James Bond filmis dawateen James Bond ayuu half maraayo inta shishadeed kaga yirha aadinina James Bond now the master taal raba marka waxa barnaysiin how to create the propaganda and how to market sida loo abuuro beenta iyo sida loo suuq geeyo kadibna beenta marka la abuuro suuq geyn u baahan tahay idinka marka suuqeynta idinka xun marka filmada hindiga half yar looga tigin oo qeyrada daawado filmada Fahd Yasiin iyo group kale ay daawadaan James Bondna Fahd waa saaxiibkii ina afku dhufto mar walba waxa soo baxstay James Bond filmadiisa aad daawanaysiin waa dhameystay ha laakiin anaga hanaga dhaadhicinina hokeydka weyn ee hubka ayaa shabaab laga qabtay oo ka tarbiila la gelina oo miinooyin iyo xargaal uu soo qaada ka tarbiilka dadkana waa daawanayaan wax qarxayana male anaga dhaadhicin ma socota laga ma socdo markii waxa weeye waxa la ilaahay sheego dhammaanta qodobo kale oo xasaasiyan kasoo hadlayo ganacsadaho sida qalbidhega xoo kale intan rabi in hargeysa laga soo dhiibo xoog lagu dayo Ismaaciil Cumar geelnaatiisu ee Sacad Muusenimintu isku kaashadeen iyo Maxamed Usciin ka ganacsadaha raba in Muuse Biixi loo kaashado xoog lagu soo wato xoolis la jibuuti lagu dhacay ayaa rabaa dhawaan ka soo hadlo live kale usoo gelaya qodobo kale xasaasi ah live usoo gelaya goolax barra waa kuma shekel yahay waa soo wadaa inuu ka soo hadlayo goolax shalay bambalay ogaadinka lagu dhameeyay markuu ogaadinka bambalay ku dhameeyay wabi ku guray dhaqankiisii kan maanta waxba kale ma duwane marka kaasna waa ka soo hadlaya laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Nisa Nisa ma nooshahay hay'adda Nisa hay'addana soo gudbisay stoonka qaranka waa la cunay inkastoona weligay qof ila jooga xaman oo ragii Nisa maanta shabaabka gacanta u geliyay iyo kuwa shabaabka ay maqlayaan oo meelaha agtiisa taagtaagan yihiin oo aan qof ila jooga ku dhiiri karin inaan xanto haddana xaqiiqada waxa weeye shabaab maanta Nisa ayaa gacanta ku haya nisamu hanta waxa weeye waa saaxiibkay Fahd Yasiin Xaaji Daahir waa ina meel aan soo wada joognay waqti soo wada qaadanay haddii Fahd iminka weyn ogna shabaab wuxuu ka aaminsan yahay anigu aqaan Fahd waa ninka ku simaha taliyaha Nisa hadda madaxa sirdoonka yaa ah Nisa waxa ah sekreteriye Ismaaciil Hirsi oo ah madaxii hore ee Al-Shabaab ee sirdoonka ama taliyaha sirdoonka Al-Shabaab yaa kaloo ka yaa meesha Nisa yaa ka ama taqaanaa Nisa waxaa jooga nin ilaahdo Cabdullaahi Kulano Mareykanka halka tagsiilka ahaa oo shabaabnimada aaminsan oo aamin Soomaali Amerikaana yaa kaloo meesha joogo waxaa joogo Farxaan Qaroole oo madaxii howlgallada Al-Shabaab ee mataqaanaa magaalada Muqdisho ahaa yaa kaloo Nisa hadda ku haray waxaa meesha jooga nin ilaahdo Mahadkarow oo shabaab ahaa yaa kaloo joogo jeego nin liyaahdo isagana shabaab ahaa waxa weey marka inta kala saraakiishi wax galena kulligood waa la kala eedi ragii daracadka ahaa ragii shabaabnimada wax ma taqala dagaal jiray oo ay ka go'nayd waa la eriyay booliska lagu dare oo ah shaqo kale Nisa saaxiibkii Fahd qaatay in waxa loo dhiibay sakariye Fahd neeru iskala degay inta kale sakariya hawsha wata maal hore iskool buluusii wadooyinka xiran Bawra Cabdullaahi Kulano oo ah ninka ugu sareeya hadda awoodaha mataqaanaa Nisa ayaa Bawr soo watay waa Bawr taliyaha ka hor leexda iskool buluusii u dhigay waa ka tagay Bawr kale ka qaatay Bawr ka eegdi waa qarxay bam iskool buluusii ya shabaab buluus shabaab ishe marka waxa weeye baashan Nisa leeyahay Nisa shabaab gacan argagixisay gashay waxana weeye hal ujeedo ayaa qaraxyada socdaahi laga leeyahay laba shabaab ayaa wada shaqeynaysa shabaab ismuujinayo oo ku guuleystay inuu weelasha u soo miidaamiyo dhaho oo qarax ku soo xiro oo intee hoteelada iyo meelaha galaan Bawriga wata buk kaas waa shabaabkii caldheere u afayan ku ahaa weyn shabaab kale oo ninaan saaxiibano asxaabnahay ayagana gruubkaas uu madax u yahay jiro oo ah shabaabka Bawrta qaraxyada ku soo xira ee Bawrta soo diyaariya meel dhiga
marka waxa weey marka la isku soo xooriyo laba arrin ay u socotaa kow targetka ugu weyn ujeedada ugu weyn ee qaraxyada muqdisho ka socda laga leeyahay waxa weeye meel kastaan tegey waa soo dhegadhegeeyey waa soo xoraamiyey waxa weeye dadka muqdisho ayaa la cabsi gelinaya oo rabaa in laga dhigo dad qaxa iyo dad aan waxba ahayn oo cabsi ku nool darteed ayaa qaraxyada loo sameynaya kaasi waa qaraxyada kooxda aan wadatan labaad waxa weeye ninkaas maxamed cabdullahi farmaajo la leeyahay ayaa xoog loo cabsiinaya leeyah balaay halkan taagan ha ka soo bixi gurigaaga isilaali qaraxa banaanka yaallo jidkan kaloo ka dhacay waa la cabsi gelinayaa suu uga hogaansamo waxa ay qayre iyo gurubkiisa wataan suu uga hogaansamo ayaa mataqaanaa ayaa la cabsi gelinayaa marka inta aniga aan ogahay daahir ahaan inta aniga daahir ahaan aan ogahay intaa weeye qaraxyadaanu shabaabkaasi laba shabaab waa kuba isqarxiya waa gooni kubaan kale baa horta qarxini waa gooni labadaa qaraxaa socoto oo dadka muqdisho la doonayo in lagu qalqalgeliyo lagu cabsi geliyo lagu qaxiyo magaalada looga saaro ganacsigooda lagu xiro lagu cuno qabateeyo wadooyinka loo xiro ma fahamtay si dadku nolosha ay ugu adkaato weeye oo ah eyga baahisi si uu kuu adeeco marka iminka eygii eeyihiibaa eeyihii waxa leeyahay hala baahisiyo gaajaha loo dilo say kuu adeecaan dagaalka socdana kaas weye haddii ay jirto qof haba yaraatee rajo ka qabta in sirdoonka soomaaliya uu dib usoo laabto waxay ku xiran tahay in kuba soo goostay ee shabaab kasoo goostay iyo kuba dowladaha sheelacaha kasoo qaadi jiray shabaabka siin jiray in meesha laga sirto haddii intaa la sameeyo amniga waxbaa laga qabanaya amniga wax loogama qaban karo wada la xiro amniga wax loogama qaban karo mataqaanaa fashilka maan taagan amniga wax loogama qaban karo in facebook iyo googleka la google gareeyo oo sawir laga soo baxo oo la yidhaahdo baabuurkaana qarax soo wado waxay qeyb ka tahay waxyaabaha dadka lagu dilaayo niyadda looga dilaayo moolka madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo ayaa waxaa la yidhi maxaad ciidamada ku maartay asaga xasan alkheyr uu jawaabay waxay dheheen beesha caalamka maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka waxayn dheheen ciidanka 170 waa ciidan qabiil just come on bayla warkaa meel la taagan soo maha farmaajaa la taagan puntland ciidanka ilaaliyahayay yihiin somaliland ciidanka ilaaliyaya yihiin hal qabiil isaaqiya mujeertiniya jubbaland yaa jooga ogaadiniya what the fuck aa ka hadlaysaan markaasoo leedihiin muqdisho caasimadii iyo mataqaana leedihiin hal qabiila jooga dahawiya jooga meesha wiilka dhimanaa mawa habargida mawa abgala mawa murashada qoriga wata qolo kale inta qori wadata magaalo ma joogto qolo kale usoo dhimatana ma joogto hadduu had dagaal ka dhacana kuwa ku haraaya waa unciiga inta kale iska baxaya marka maxaa laga dhigayaa waxaa laga dhigayaa micnaha beesha caalamka waxayna tidhi ciidanka waa qabiil oo muu la yimaadaan majarteen iyo dhulbahanta iyo isaaq iyo may ciidan la yimaadaan hadii ciidan rabaan ha oo maa kuwa xamar jooga ee la sheegaya laftooda loo dilo puntland iyo maa loo dilo somaliland iyo jubbaland ciidan ha ka noqdaane marka waxaa weeye waxaan dembi ahayn aan dembi laga dhigayaa oo ah in dadkii mataqaanaa laga dhaadhiciyo inta ciidan qabiil waaye maaha magaalada waa magaalo qabiil ay degaan dad kalena waa dad yimid oo marti ah magaaladaani shabaab dad baa ka xoreeyey maraykan yuhuunta dad baa ka xoreeyey etoobiyaanka dad baa ka xoreystay maxamed siyaad bar dadaa ka xoreeyey intii ka horeysa sidaa soo jooga dad ilaahay ku beeray qabiilaa degan goofka arkaysiin waa goof haddii loo abtiriyo la leeyahay goofka hebel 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 waa dad xoogan way jiraan goofkan dad xoogay oo si cinto xooga kadibna sharciyeystay way jiraan oo weli sharcigooda aaminsan oo iminka waynu arkayna puntland garawey odayaal majeerteen oo lahe marinayaan leednahay oo guriga muhasuud annaga iska lehe odayaal majeerteen hadda mataqaanaa ku camirinaya muhasuudi oo le waana waxaas waxaan aragnay laakiin goofkan abtirsiin uu leeyahay goofkan waxaa leeyahy goofka in hebel hebela leeyahay haddaana laga soo helayni garawey iyo boosaas iyo qarni hal inoo hawiye ah oo ama gobernatoro ka ah ama ku-xigeenka ah ama gudoomiye degma ka ah ama taliye ciidan ka ah haddaan laga soo helayn oon hargeyso iyo burcoyo berbere laga helayn oon kismaayo laga soo helaynin oon baydhabe laga soo helaynin maxay ku tahay in laga helo magaalada muqdisho maxay micnahay leedahay micnaha
من اليابانياش اللي يقول اليابانو أم با وحا إذن بضايا إنك استوي هادا حالد نكتهاي وأنا وح قروح بضن أي أي موضوع أدو قروح بضن لو عادتكو إني فهمين قيانا الله وهي ويفهمين ريم موضوع شاني باعتدكو سعطو وح قروح بضن علي أي موضوع لكن هويو حاليا هويو كارهان هبر قياب قالي وحا سوء أحيديه سقال إلا باعتسانو يكهربا من اليابانياش اللي يقول اليابانو حنقوننا كم هذا صوت تقالوا SNM سمال لاني سمي ستي SDF بلاني سمي ستي SBN جب لاني سمي ستي يا أرى أرى بعيدة بي أوش ذا شتة مقالة دين USCتين هل شبه الله شتة قل منو شتة أو بنادي الله شتة بنادي ستي إذن كان لبدا شبه الله كيم وحالي هاي لينانتو حيكب الله بطاح marka gurigaaga qof ku kaaga arimiyo qof martiyo gurigaaga ku yimo ku arimiyo liidnaanta oo ku maamul halkaas ka bilaabata boqol dollar ina uu isu u baahladin 16 milyan ayaa bil walba soo gasho gobolka Banaadir oo cashuur laga qaada 16 kaas milyan ayaa wadooyinka iyo guriyaha iyo goobaha caafimaadka ku sameysan kartaa 16 kaas milyan ayaa mushaarkiin dadka qaataan magaalada shida kartaa magaalo qurux badan magaalada amnigeeda la wareega gacanta ku dhiga gudoomiyaha gobolka Banaadirna idinka magacaawda oo deegaanka u qabta doorasho simple markaas qarax in soo gelimayo qofkii bataqana aad waxa uu arkaa qaada ciidamada amniga isay guri shacabkiina haystay oo garab taagan wax qabsada hadii kala xasa cala qayn farmaajo farmaajo mid rabiya farmaajo hadii maanta qarax ma qof ka dhaco yaa uga dhimanaya qof wadhiyo mise maxaa ka galay waaba hawshii si meel reeb roobi uu eri weeye maxaad farmaajo aad u haydisiin ninka idinka ma taqaanaa idin ma tiri xas cala qeyrana ifkaba habar gudiyo abgaal ugu nacabya ha anu imika waayaha hoos ku fiicanahay ku fogaan meel laakiin waxa weeye waxa jirta xaqada waxa weeye idinka markaa idin hadlo weeye dantiina markaan ka hadlo orod idin sheego xas cala qeyrana ifkaba habar gudiyo abgaal ugu nacabya farmaajada ku dalbursan ugu nacabya هدوق رح لعنو كفرح يا سك شقنا الركبة وهي تهدي كلا ذي كلا عمرك شيقو ما لها كقولوا إن قاشانك دواه ستين هو كل ذي كاي ستين مانتا نقال ذي كاي ستين إلا يري هذا مريكان إيو مدو بيجرو بيجري هذه هل بالواي تك حمر هو بك كوا هلا كان ديجا ما هلا كان صار عسكرته تحسب إذا كوا عايبة مالك استرا سوما اربود لك هلكن سوما لك هلكن توب لك هلكن قلب لك هلكن اذنك بس اذا كان لا سوما تاسا لك عيب ما قال لا وريغا امنيغا حالنا لا حسابتما عاشورك قاده اسكو دبرت هوشينا دت نو او عرورتو اي سكول لين دير مين صبح سكول ما ادا غور ما ادميس سكول بو سجوغو او صبح تبخ وخبرش ادا هو ما هيس قلبي علقي وخبرش ودرس صبته ودده كحله صوتو اول قبل الشباب واليه صوتو ودي بنتي مركا هدا دقيقه صوتو كفايديسته او خبصده او هذا قرحيده شباب كعال دهره ايو ما هتكرتا اي مي كريم ما اه الشباب كانت مغالده كدسن هيدنا سكه دخ دسن او باورته قرحيده لوقي ديغايو ما تقانا حدا قف اس قرحين قرحي كلو مقشان ما هم الشباب باورته اي دك او خيرو ايغا سميستي فيري نينك الشباب كاي شريها اها قرح أقول هوتيل شام وكان ده إسكرين لي إسكرين إسماعيل حرسي إيه ماذا حصل دونك قرن كصومال لقى دقي سيدكو آمن تي أديك سيدكو آمن تي ما كان هوي وحال ذكر ربع يومكو همين كين لا لا يكون هدسيو إذا ما دام نيو الدولة فرماجو أي واحد يسمت قنا هلين قرا شوف كيف وحي ماشي كيت كهوبك على الشباب عندنا بلدوس بارو صو صاري هل كان وحاك وجد بلدوس باقيلة يفير سنة نين وحاك هلا ايو سكي جنرال جوجل اي هلا اسموك جنرال جوجل وحيلا نطقنا سكي جنرال جوجل هلا اسم حيلا جنرال جوجل كان ليه هذا كهور ليه هذا بلدوس تا بلدوس تا صو صاري يا وحاوي ودا ريال بلدوس تا بلدوس تا امي تو صو صاري يا حتى وحرونتي اتشراه هوبتا تفيسي جستي ماشي هوت اتبوحو هوب فذا بلن a lot of people in ساتو تهتماشان ولا ريال متى بلدوس تاس مينوين تو صو صاريا
حتان لباري دون واحة تبوحو أو information تهلني إن هجران ولا ليال واحة حتان تجرا مينوين حرقها اللي سقر حيصو منك أيضا شيريسو جواندي أو جدال جوجل أيضا شيريسا كالطول عبد الله موس وكوي ويان وكوي وهلا ينادر ما انتو اسينا ما انت اركينا وهي هورك ما هيو هل كان واحد تدي ولا ليال هضل اسمي اذا ابن دي اي كسوده مركب بدوس اي ماشي حد تاني بدوس تا ودليا ما تو قالوا اي دو نو هاو تو سي سومالي سومالي دي سيف ام واق هانتو انيغا لاك بات لكن ماشي مينو ينا تدي راح ماشي واحد تدي راح هردها هرجها وقرحها منين تقوى وين جبت الجحس هو الحسات ودي تمشي أنا I don't know how to say in some language ما تبدوس تظهر لي إحنا بدوس تحدى لما يش بدوس كا وسكي سكي قبل لي بوليس كا حلها جنرال جوجل سكي جنرال جوجل سكي أو ربحته وقطوا واحد ليباي ما تظهر لي إحنا مركا بالدوس تاعو صوص على مينوين بالدوس كي مشي لك مكاسا مينوين يحرقوه اكل الله دي يو بمبانوين يو حبلها باسوكها اكل الله صنع او يا اشي جلال جوبر سكي ماشي عنين يكون جلال مينوين يو حرقها صومك لسكو غرحي يا اشي اي اي امرك هرمشكو عاصي مرك هرمشكو عاصي اي عاصي ماشي اي قلي افارعان مرك والأبي يروح ماشكو دربوكتاي لكن حتى حارف نمو مرنا هيان حتى هور قال ماشي كسر على حبال وتوه مياه هو بيجي نحكو حريصين مرنا هيان كفر هذا يدك خرحين كمان دوستا قلب هالوحي دي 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 هو بوشيري يا هلك ما حمرنا هيان هيك هيقول هذا هاي ماشي ما حتوت لا I don't know a lot of people, so Mino, Manla, Susset, Peltis. I don't know how to say Somali. Hakuj Ramashan, Habad Basuka. Yeah? That's what she say. Arab lie. General Google, Saki. General Google, Saki of Somali, I'm not gonna, yeah? But she know how to smoke the shisha. Say wallahi. I'm general police say wallahi. You know the police Said Diano is my Dimash is my city. Well, I call Amal. You know we are best friends. You know we are best friends Abdullah Quran. We are best friends Muhammad Abdullah Farmato. Also we are best friends Mr. Kaire, why you are best friends? Because I brought him a lot of makeup. I'm okay with him, Sarah. And I'd like one of the people who are you know, he landed. Okay. So, oh my God, General Google. I'm not going to give you General Google, I'm not going to give you key. Oh my God, let me. Wait. Okay, please, Snapchat. Oh, you see my rank? I'm just a general. Oh, Londres. My best friend is... Yeah, London. Yeah, say, well, how can I London, General Saki? Oh, you're a rank, General. Yeah? Oh, my God. So, okay. And did you have an idea for General Inspector Police? Okay. So today you have the project. Man, to I have project? To I have Okay. So let me to Google a car, Prado, car Prado. So, I got one. Wait a minute. Tahafada. Dignin. Kari o Prada o Teta. Oh, so what is a taxi? You see the picture? And yeah, to tell Magalada, please take care of Costa. So we make, sorry, I say Somali.
Okay, wait, wait, wait. Can you it's ready for your Snapchat and Facebook Live? Yes, okay. Yeah, okay, please. Okay. High ranking General Dougal. General Dougal, she wants to lecture today. She has a good information for Somali people in Mogadishu. Hoi! So she will say, hoi! So, please, every person. Oh, sorry. I want to say in Somali. Somali, we have a bower. كان حسيدا كان سوور كيس وهشي وصه هشي بلوس كوهلا ما كذبت وحلا ما هاي if you hear something please call us 911 please call us oh قطر because she's a general جوجل or make up so you support work in the UK حس على غيرها because she's a general جوجل or best friend محمد عبد الله فرماجي يهين Abdullah Kulin Gabriel Bodo Kentai. So she has a lot of information for intelligence reports. So Mrs. Aki and group code Makasa. Nyache, hello, how are you? Hey, let's take time. Shisha, did you have apple? Apple mint. Yes, oh, okay. Today, what's new? Well, Sheikh Kesara. And how many did you send it to UK? Oh, 5,000. Well, Sheikh Kesara. منها عيال كيشي شرها اسكون برتي انجليز كون نبا اسبلا سرايو يا وابل اسبلا سرا جوجل كا انفرميشن كون با انا باور تقرحي الراديو جوجل كا لقلا برادا لا صبحا وعلى سرا هبين قد دبي وعلى اسبلا سرا وحال لي هاي ديسكايس او ربادياشا او رح جوكتا وان ايديين بارلوان كنيجي ايديين امني والا سيستم حصبين او وي هاب انفرميشن كناش من هلك التامير بنانا ها wixii qashin miinooyinka iyo xargihii wixii la hagaajin lacagaha lagu bixinaa meel laga buuxinaa hadhow ka tarbiya la gelinaa intaan ka tarbiyalka la gelin ka horna general Saki general Google Saki ayaa noosi sharaxay soo celaday oh take care we have a good information today here there's a lot of explosions this is the base of our Shabab army halkan this is halkan waa waye meesha shabaabku ku jiraan waxaa soo baxaya halkan ku haynaa hog fiican aan haysanaa meeshan okay can I snapchat please minoyin aan ku jiro minoyin soo ma ka qarxiska markaasaa ka tarbiil gon ka tarbiilka gala mujahideen just minoyin baan u sidaa ka tarbiilki oh my god good news dowladda fudnabad iyo nolol wax fiican qabatay good news all Somali citizens wadaniyiinta ho dowladnimada waa taasa ha dowladnimada waa taasa intaas la wada dowladnimada soo anaga dabaal musyaakan waa iska aamusnay bal waxa la qabto hal la waxeeyo markii ilmaha carabka la sheeshay dadka laga soo kaxeeyo that's your problem it's not my problem okay dadka muqsal raba inay tashadaan ay wax qabsadaan amaba haddii kalanto aniga xitaa xirta jeneraal Google aan iska biiro lafteyda aan Google ka iskala qaraabto wabilaahi tawfiiq daa asuxulay dabasha gidaan maruxdo inay yeeshto next life-ka adigu goor dhow waxaan uga hadlayaa ninka maskiinka ah ganacsadaha ah ee sida qalbi dhagax in Jibuuti loo dhiibay raba Hargeysa ee la yiraahdo Axmed Cismaan Giil Carab li halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada haddii luqunta leedi gooyo lugaha meermeera arabku sida garxajiska loo biiqsanaa kale ma aha sidii la tahay muuse biixi iyo maxamed saciidka haba sacad muuse iyo gabadha mataqaana ismaaciil cumar geela qaab maru qasraxayd waxaan leeyahay saddexdiinu bambaarad ku ciyaareysaan adeer waxa weeye dadka kiidirgow daran damaacina waa xun yahay durdura geela ku jaba adeer nabad baa iska haystaan arabkan iska shaqaysanay aad xoolahoodu soo dhacdeen ma iska dhaaftaan saacad muuso ma iska yeela joogtaan waa gaari cusub iyo gabar cad iyo guri qurux badan ayaa Hargeysa iska haysataan Jibuuti waa kaa idin shan tahay waa dad xoolihii umadooda soo wada dhacdeen waa kaa iska daaqaysaan
walaalow maa ninkaas carabka ah waa la idinka raacay sida garxajiska xishoon mayaane ha sida garxajisku meelaha meermeeri mayo kuwan baangaday dad soo baxaane saaid ii wada gowro cayaare maad nabad ka qaataan okay I will talk to you later okay magacayga you know magacayga si fiican magacaygu barta I'm General Google Saki okay I'm General Google Saki and I will give you full information I'm an inspector general of police okay so let's meet again bye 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 go on